السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى السلام يا عمال ملك السكر شوكتان وجهي جديد يساكا يسبح ولكسن وحول عبدي ذا بركة دان ولي يرقى ملك ديبيا ديرت تسوحره اللي يرد جاشي ينبم ما أحد يهودم والله شو فرحة أتمنى لكم السلام يا ماني والله سان سكولها تكبت كقاب كقاب أيام شو بروك كانت غير من ال ال قدام أمرك تاع مشغولية شق مزح تبي هتيرت تسكو صهرة اللي يرد جاشي ينبم ما أحد يهودم محالك على حشوك قول يسقدرين وعي محلس طليما لأك قول لس قيمين واي الليلة هي انت يدان كسب عرد كاروز قيمة يقدرين يشرف يبريو يطليمو انت بودات لكن وحلي يا بنا عبد الساق اللي قاعد بنكون سلامي وحنا يا بنها شيء عن طور تما بلا عقل بها وواحد على كتير تط يجو حقنا تيك الصعدة وحقنا تيها ترى لي حنا الله صح هذا القاضي واحد دوني نسعى كل وقت بقول له هطلع كي يطلع كبيت كاله هو وحنا لا يعبو الله حبيب ودقن هذه هذا ولا يعبو إن مصر أنا ستاسي إنسى عبك الله يدين تقوم والله ما نسعون بالله أنا نسعون هاي وأنا هرقي سيدة نتفوش كل مجرين هاي تدن بويدة أو برخض الله الشيء تكسور سعطة أنا سوى هاي يعني ضلكا نينن محمد يا الله اسبري مايو هذا البيت يسوي ذي وهو حكول ترى ترى ذو ذي وبدأ تي إصور ك إصور ك يعني أشياء عن تلاقي رحلة وهذا وحاي ما طونا رجع رجعها إهلاع بقول إهلاع وحاي لا مارك وحكول تقول تري إهلاع وحكول تقول تري أيها ما طونا وأنا تاجن تاعي قرن كي قبيل كتشاجن تاعنا وحا هرسي انت عدد كقبصان يسان ودد كليده المحالو سوها القاضي كتشاجن تاعي إذن كو سو حساب تام أو يس سو قنبية أو يس قبطة اسم قبان يسان وقلب قايد المدوي اسم قبان يسان وقلب قايد المدوي وقت كيستا رمطة marka arkaan hal qof oo hadlay ay qeyla ku dhufayaan wax ay ma doono shacabiga Soomaaliland oo gobol walba iyo degmo walba mudaharaad ka dhigaya waa ogeydeen salaanu magaalada Hargeysaan hadda joogaa mar habeenkii musabbixiga u dabaaldegayseen halkee looga dabaaldegay shuun iyo koobur aan libax maalo gud dabaaldegay macalin Haaruun dabaaldegay maxamed moogame looga dabaaldegay محمد هيبين بالو تبالتي احمد دغ احمد لو تك تبالتي كوبي صدكم مين بالو تبالتي سيتي تدمي اي مغاده هرجيس كا كوبل حي لبنا وا لو تبالتي لخنا لو غما تبالتي ما يهنا حيين بل ما انت اسا وحكو قادن ويد سبب تدد كن تبالتي وا ما حيت ما سوك ويد اسمي زاد اورك روينه وا بريدن تمير احمد دينانا سدا شيغان تاين سيسن een ka fursan mayso ka fursan mayso in hilaac la isku toogto rag rag ahaa hilaac wax ku toogan jiray
iyagoo jeeday qaaran inay buuraha ka soo daadagaan ka fursad mayso. wallaahi af jeexa lala soo gura hargeysa har cad lagu kulaya. waxaan ugu baaqayaa degmada macalin haaruun, gacan libaax, maxamed saybe, maxamed mowge, axmed dhagax, koysta kabil, lixda degmo waxaan ugu baaqayaa waa arkayseen in hadal odayaashii biyaha ka hadlayay ee sheegaan ka soo jeediyay ee laabta kale xeelahayaanaga ah. lixda degmo waxaan leeyahay mudaharaha daba diyaar garooba is abaabula hal maalina waan mudaharaad daba noqota argeysa. runtu hatar xaqiiqda hargeysa foog waa idinka dumaya. waxaa foog xaaraanta lagu dhistay dadka ka dumaya miyaga yaqaane. waa in aynu ka mudaharaadnaa, mudaharaad selmiya ka dhignaa, lixda degmaba loo diyaar garooba. ninka hargeysa kaga dhex baanayay biyahaan lahay markaa hala arkay. reer kulmi xanuun baad ku hadlaysaa, xanuun baad ku hadlaysaa bay hadalka bartay. waar xajista raggii hilaaca ku tooganaya wallaahi imanaya dhadigiyo dhadig u keena xaaraan kuutayaal baad tihiin, iimaanlaa wayaal baad tihiin, qabiil ku daaq baad tihiin, reer baad dadkii ka dhigteen. loo adkaysan maaye u adkaysta haddaba. haddii wanaag la diido lagu wada noolaan waayo oo sinaan iyo cadaalad lagu wada noolaan waayo wallaahi madaxa la iskala dhacaya. madaxa waxaan hayn wallaahi na la iskala dhacaya. war ma baruuri, ma baruur baa maalin walba laga aamusnaanaya. adigoo dhidiga oo baruura ayaad maalin walba halkan ka baanaysa. doonaysaa libaaxyo iyo shabeello inaad xaqoodii qaadato. waxaadaba maanta soconaya maaha, wax soconaya maaha xiniyahaagu ha ku difaacaan sheegaanay. lixdaa degmana waxaan leeyahay baraaruga, indhayeesha, dhagayeesha, xaqdarada diida, heeriyada jeegaanta tuura, ta koofiyad bacalaha laydii soo dirayo tuura, ka dhiidhiya ayaan dileeyaha. abhilne oo tallimo fiirinay oo leysa qabeli waabuli cadiida abtiisaed kala quusan oo ayarin iri bal aan nagala goonlow nafsiga la arki doonaayo bartiibay maanta maraysa way dhammaatay. wax la eegtaa ma hayo. bakayare jeegaantay soo qoriyay dalka wax ku darse libaax uma cabaade adar aan u furta mabayhi habar yuunistaadii haysato futadaadana dalkani habar yuunistaad ku gariirayso waa ku futadaada xoreeye ku ilaalinayay. haddaanu aadan lixla ka dhalan, haddaanu maxamed cali ka dhalan, haddaanu xuseen dheera ka dhalan, haddaanu haragwaafi ka dhalan, haddaanu madaxdiin ka dhalan, haddaanu haabil ka dhalan, haddaanu cabdixakiin sulmi ka dhalan, raggii naftooda u fura haddaana ka dhalanin kumaadnaa looteen maanta. markaasaad ku soo ordaysaa raggii futadaada xoreynaya ku ilaalinayay ee kuu dagaalamay hablahaagii maalin walba hargeysa lagala baxayay warwaaya reerkii saaqi hablahooda hargeysa lagala baxayay fogash kala baxaysa idin ma jiro. kii hablahooda kala baxayay loo dagaalamayay ee loo hubilinayay waa kaa garan leh bilaabalka bilaabaal ku dhalay ee jeegaanta la baxay weeyaan.
baa dhisan dumarkaa qabteen harka cadanka laydin kala baxay laydin ka hor guursanayay ee saaqo dhan ka dagaalamay. markaasaad ku soo gariiraysaa shalabeha maalintii waxaan kaisa kaayara taageereeshku ligu qorantay in askar ayaa jeegaanta ahaa 80 korneyl oo socod soo hor fadhiya ayaa sigaarsaa lagu dacdacsay gaani ku dacsay oo ka diiri weydeen ibraahim koobur har cad kala badhex baxay harkiisa bilaa abaal baadsiin maxaaban ka odhan ibraahim koobur baaba alaa khasaaro bixiyey ninkii halkan ka u maray. maxaad ula bixi weyday 80 korneyl baad ku jeex fadhiday dar kale oo ka sii xigay ma wada cala joogeyna darankii koobuur dhalay soo dago ma nooleyna dayax nuura kasoo ku noqotay guriga toban lama dugsadayni baan hilib ku diiray kuwii lagu lahaayay ahaayeen 80-kii korneyl ee ag fadhiyey reerkooda haabay ahaay maalintaas aad u diiri lahaa. wuxuutaa la isku sheegaya wax ku darsuu iska leeyahay wuxuu ku leeyahay habaruusa wax ku darsata dad adiga ku abuurtay ku samaysayba ilaahay ka sikow oo dad kaa dhigtay oo shimbiri ku soo guranaya kaa celisay maxaad waxaa ku darsan wayday habeenkii argisa la soo galayay kontan kaagii sarkaal ilaa kaa imika madaxweynaha sheeganaya waa tibali sebtembarka ka yimid wuxkuna habeen qoraal bujeex soo galayay war qaybta lixdaatanaad soo gelayay halkee joogay saraakiishaadi jeegaanto arabba birjeex weeraroo laguma eedayne idilkiinba sheedaha la ildarnaydeene aaladu lahaa iyo aaway sacad gabayadi maanaadi aadhka imika gabayada la tirnayay halkee joogteen way imika rag noqoteen waxaynay yeelateen dhadignimadiini waxaa haydeen baa la helay kusoo celiya waxaa ahaydeen baa laydin ku soo celiyay. waxay iska odhanayaanba wadankaanu leenahay waan usoo halgan waa xaggee kusoo halganteen waxaad u haysan taariikhdi masaxanta in dadka madheen baad u haysataan sarkaal sacad musaabe hargeysaliga waa soo galay sarkaal soo galay hargeysa sacad musaabe maxaa loo waayay aad aad koob iyo soddon kumay todobadii sarkaal ciidanka arabka ku sarreeyey ba habeenkii ku dhintay maxaad ugu dhiman weyday haddaad leedahay hargeysa xaqiiqda ayaa la isku sheegi doona intaas soo gariirisaan aynaan qof hadlay aa kusoo yaacisaan inaan idinku isqabataan oo wanaagga iyo walaaltinimada barataan baa fiican laakiin walaaltinimana dhihin ma arkaan dhegihiinuna wanaagga ma maqaana waa laydin bari doonaa sanka wallaahi idin daloolo sanka idin daloolo waana laydin baraya nin waliba waxaaba ku noqona. waxa weeyaan loo kala tegi maayo tan lala kala gaban maayo dhadigdhadigiisiiba ku noqonayaa birlabirlabkiisiiba ku noqonayaa libaaxliyaaxiisiiba ku noqonayaa xaqiiqda ayay tegaysaa nin kastaaba wuxuu ahaan jirayba ku noqonaya nin waliba wuxuu aabihii u dhalay baa la arki doona. waxba dadka yaan dadka waxba la kala xajiimeyn wallaahi billaahi oo tallaahi isaa haddii aanu garxajis dhalin inaan qowlada markaan runta ku wada hadlo kun
halganka SNM iyaga ay noo bilaabay iyaga saraakiishoodii iyo naftoodii u soo furay. Inta taariikh SNM leedahay ay ku sugtan tahay intaba iyaga way saraakiish ku sugtay. Kornayladii jananadii Itoobiya raggii harka ajeelka barax kala baxay yay hayeen waa harag waafi kuna habaroonis adeeran ninkii harka ajeelka waa waa Maxamed Cali kuna habaroonis ninkii inaa askar harka ajeelkiisa kala baxay waa ayuu waa nin isa kala waa fahan koob waa nin garxajisa qurco geliteedii ninkii ciidanka wata waayo waa Axmed Mare ma dheere ninkii ciidanka watay waayo waa Ibraahim dheere cadaadi ninkii ciidanka watay aadi ay ka soo galay waayo waa Maxamed Cali maanta marka waxa weyn tahay marka ragiini baa dhintay saraakiishidina taqaane baa dhinto maanta aan talinaynaaba inaad tiraahdaan ku qurux badan laakiin ma talinaysaan ragii raggahaabaa haddaba iman doona runtii tegeysaa waa la isku soo feystay bahasha qosol way dhaafi doontaa hadal way dhaafi doontaa faan way dhaafi doontaa runtii tegeysaa nebiga ku salleeyaagaan u diyaar garooba xiniyo waa way sii tuntaa waxa guna oo gundhashay ninkeeni hargeysa kabalcanka ka baxa ninkii hargeysa ka qaxa ayuunba guna waa ballankeenu waa taa ninkii gurihiisa u hooyan waaye fooqee dhaadheer ka qaxa ayuunba guna u diyaar garooba taa loo kala tegmaayo xaqiiqduna waa sidaas runtuna waa lama huraan waa la isxiniyo taabanayaa wallaahi oo billaahi waa la isxiniyo taabanaya inaan RRU ku difaacahayn oo mid kale ku difaacahayn ee runta iyo wanaagsan runta ayay imanaysa wallaahi hilaac ala isku tooganaya maydaan aqoonidii ku ragay hilaac ku toogteen laakiin raggii baa maanta laydin baray hilaac ku toogan jiray qudurka habeenimo marku hilaac waa ciraaday ku toogan jiray babka gisri maanta laydin baray raggii hilaac wax ku toogan jiray hadda iyo ciidankii jawaanada awooyadii soo weydiiya raggii jawaanadiidii soo xidhan jiray haddaba maanta way bilaabantay kares xun yana ku kala marka nin waliba abiy wuxuu dhalay waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kastooba waxaa islahaysa sii diyaarso. Wasalaamu calaykum.